وفتي هو جامن يا وزير كو وزارة دان يرضى يا عيارها يا دولت قبلت كجل مدو جون قيب كا جاسمة أجود وزارة دان يرضى يا عيارها يا دولت قبلت كجل مدو أو مال مها أنا حول الشقة وجو جيد دك مدا عابد واقع وقوي وقبل كجل جدود يا وحى دا فرين روج ديجيستا جران كوك بدا عكت يا دك مدا عابد واق دا فرك الروج ديجيستا جران كوك بدا عكت يا دك مدا عابد واق وحى مسؤولين تسرع وزارة دكوه هيلنا يي maamulka degmada caabud waaq oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada caabud waaq muxiidiin aadan wali ugu horeeyd gudoomiyaha degmada caabud waaq muxiidiin aadan wali ayaa waxa uu soo dhaweeyay na maxad caliyay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee galmudug isagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin daafurka roog dhigista garoonka kubada cagta ee degmada caabud waaq waxa farxad noo ah inaan stadiumkii degmada caabud waaq ee kubada cagta dhagax dhigiisi aan u joogno khaasatan qaybti rooga lugu dhigayay rooga cagaaran waxaan ognahay marxalado badan inay soo martay meeshan dhismaheedii hore laakiin hadda Ilaahay maadiis inay marayso marxalad in rooga cagaarna la dhigo oo halkan laga fidiyo shaqadaas oo ay iska kaashadeen dawladda galmudug ee dawladda federaalka sidoo kale dawladda galmudug oo madaxweynuhu ugu horeeyay halkan dhagax dhigay iyo wadamada Norway iyo Switzerland oo ayaguna maalgeliyaalka ah mashruucan runtii waan ku faraxsanahay waxaan rajaynaynaa qaybaha dhiman ee ama tarabuunka iyo hagaajin badan oo dayactir fara badan oo kale oo ka dhimanaan doona in iyadana stabiska dambe ay noqon doonto oo marar kale aan iyadana isugu imaan doona hadduu Ilaahay yiraahdo maanta wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa muddada mashruucaas markuu dhammaado sidii loogu talagalay inay degmadu ugu shaqeyso isboortiskeedu dhalinyarada ay ku ciyaaraan waxaan ogtihiin caabud waaq waxay ahayd guuleystihii sanadkii hore koobkii degmooyinka ee galmudug loo dhigay sanadkan waxaan rajaynaynaa martigeliyaha inay noqoto hadduu Ilaahay yiraahdo markii uu dhammaado mashruucan saas daraaddeed wax badan buu ugu yaalaa mashruucan degmada iyo deegaankaba waan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysan doono hadduu Alla idmo inta dhammana wasaaradii ay khusaysay anagoo uga mahadcelinayna kulligood inay maaragtay mashruuca inta dhamana ay hadduu Alla idmo nagala qayb qaadan doonaa wasiirka xogeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta wasiir Khaalid iyo sidoo kale agaasime Saciid Madaalo oo asna ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha galmudug ayaa ka hadlay bogaadiyeyna hawsha ay wado wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamulka galmudug meeshan maanta waxaan u taaganahay startinka ama shaqo bilowga garoonkan oo maanta bilaabanaya 14 Oktoobar 2024 horena uu madaxweynuhu u dhagax dhigay waxaa farxadnoo ah inay maanta caawda qeysho garoon caalami ah oo dhalinyaradii sanadihii hore ku soo guuleysatay koobka galmudug ay maanta heleen garoon caalami ah oo ay ku ciyaaraan kuna martigeliyaan degmooyinka galmudug oo ay maaragtay ku soo dhaweeyaan martina ugu noqdaan waxaan leeyahay laba qodob baan ku soo koobayaa aniga warkayga ma badna qodob waxaan leeyahay injineerada baa la dardaarmaya meeshaan waxaa la idinka rabaa wax tayo leh injineero wax tayo leh la idinka rabaa la idinkama rabo wax idinku soo noqon doona ood aragtaan hadda waxa soo noqday miraheedii aad aragtaan oo halkaa waxa ka muuqda waa shaqadii horey loo qabtay oo aan siday tahay aan u fulin taa marka beddelkeedu in aanay tiyo kale nagu noqon wax tayo leh aad u dhistaan degmada iyo dhalinyaradaba aad u dhistaan maanta waxaan u joognaa daafurka dhismaha garoonka degmada caabud waaq oo ah runtii fursad dahabi ah oo aan ku hagaajin karno xirfadda iyo ciyaaraha degmada caabud waaq maadaama hormuudkii ama horyaalkii galmudug ay tahay runtii garoonkan wuxuu noqon doonaa mid ay dhalinyarada degmada caabud waaq ay ku soo bandhigaan xirfadahooda ku tartamaan kuna horumariyaan salana ugu qaadaan aqoontooda garoonkan wuxuu ka qayb qaadan doonaa nabadda xasiloonida isdhexgalka bulshada ka hortagidda falalka xagjirnimada horumarka degmada sidaas si limid ah garoonkan wuxuu qayb ka noqon doonaa meel budig u ahaata maadaama ay tahay degmada ugu baabulashka badan galmudug inuu noqdo garoon runtii marti geliya degmooyinka gobolka galwaaq ciyaaraheeda iyo midka galmudug
وانا فرصه عدو قيم بدن وقدم بنتي وزير كوزارات دالن يرادي عيارها يدولد قبليت كالقل مدوك ودان عبد الوهاب الشيخ ابو كرا يوحو بقادي دالن يرادة اسبورتس كي دقمد عابد واق يسوقو نكولاد در دارمين اي كشق ايان اسدح قلقا بلشد او قيب وينكا قادان ايو اسبورتس كو ان اي داه فرطو بلوغي اما مارك تايد مرسرتو نقحديقي مدحوين احب تاري غرغور ونقحدي اي كان misna oo maaragtay dayactirkiisi iyo roogdhigida oo isaga soo bilaabay ee wasaaradda afurto ee si gaar ah waxaan kaga mahadcelinaynaa madaxweynaha oo jood badan ku bixiyay horumarka dhamaan deegaanada galmudug oo intii uu joogay intaas oo mashaariic ama maaragtay dhismaha ama horumar uu ka shaqeeyay oo maanta u dambeeyo ee maaragtay garoonkan aan joogno garoonka Cabudwaaq maariya ka gaadho sidoo kale waxaan yacni hambalyo iyo farxad la wadaagayaa dhammaan reer Cabudwaaq oo aan u marinayo gudoomiyaha maayarka gaar ahaan bahda sportiska Cabudwaaq oo runtii ah horyaalka ama liidka sportiska galmudug oo aad garanaysaan xilligii yacni ciyaarihii u dambeeyey oo horyaalka galmudug ay soo qaadeen koobka isna ay mudan yihiin bogaadin iyo sharaf waan ku faraxsanahay garoonkii maanta in heer Cabudwaaq maaragtay bahda sportiska Cabudwaaq loo dhigi doono roog caalami ah misna ay ku cayaari doonaan taana mahadeeda waxaa madaxweynaha uu ka dhabeeyey kadib markii ay ku guuleysteen hoggaaminta goolka koobka galmudug horyaalkiisii in garoonka si degdeg loogu maaragtay roog dhigo sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan howlwadeennada sportiska oo maaragtay soo gaarsiiyey heerkan iyo intii la fududeysay ee gudoomiyaha ugu horeeyo degmada marka waxaan leenahay mahadiya ka gaadho sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa deeqbixiyaasha caalamiga Norway iyo Switzerland oo arrintan maaragtay fududeeyey sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa fududeyaasha partnershipka ah fulinta barnaamijkan ee soo marisay maaragtay hay'adaha caalamiga NIS Foundation waxaan ku faraxsanahay in maaragtay horumarkan la gaaro waxaan bogaadinaynaa in maaragtay horumarkan uu sii socon doono dhammaan waxaan farriin u diraya deegaanada galmudug inta harsi deegaanada kale waa in soo gaari doonaa yacni deeqahan iyo maaragtay garoomada oo dhisma waxaan kula daarmayaa dhalinyarada galmudug hadday tahay bahal sportiska iyo kuwa kale inay ku dadaalaan horumarka iyo nabadda iyo ka shaqeynta nabadda iyo daadiinta nabadda iyo ka hortagga wax kastoo abuuri kara colaado iraad aadan cali tv ga shabeelle magaalada Cabudwaaq.